madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa jawaabay saddex ballan qaad oo xilligii kampeynka ololaha uu ku jiray u ballan qaaday shacabka magaalada Caynaba. Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kampeynka laba cisho ka harsanayd, halkan waxaan ku kaltanay saddex qodob oo waaweyn. Haddaan naafulna ballantii waa ogsoonahay, waa garanayna. Mar haddaanu ballamay xusanahay, waa furi doonaa qalbi aan ku haynaa hawlo kalaada ayaan dalfiyey. Kow, Caynabo waxaan isku ogaa Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaheshaa in laga bedelo ereg laydhaha waa degmo siiya oo kor loo qaado. Waa ka heshiinay, waa sugayseen. Haddii alla idhaahda intay sharciga ahayd iyo dhukumentiga waa kaalay, ballantaas waa naga dhantahay. Su-aasha labaad ee nagu taagnayd waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynabo. Waa xusuusanahado sanadka maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aanu ku bilowday ood weyne, riig qodaya 1800 oo mitir. Afartii sane ee ugu dambeeyey waxay dowladii kulmiyeen, afartii sane ugu dambeeyey waxay qodeen in ka badan 100 ceel. Dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaan biyo yaraadaan ama qalalaadaan. Marka waxaynu eegaynaa bal inaynu helno kuwa roog lagu raadiyo inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelahaas oo kale. Haddii uu biyo ka keeno 600-700 uu biyo macaan ka gaaro, insha allahu meelaha oo maraha magaalada kaaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku waysa dooxyar yaro biyo dheer u baahan, haddii riigaas biyo loo soo saaraa Caynabo mudnaanta koowaad ee kulisaan loo gaaro. Ballanta kale waxay gaar noo ahayd annaga dhalinyarada. Dhalinyarada halkan waxay naga codsadaan garoonkii la hagaajiyo oo roogii la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii alla idhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa safarkiisii ugu horreeyay ku maraya gobollada bariga dalka tan iyo intii uu xilka dalkaasi hayay. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.